بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وحن هل كان كجد قلينا كتاب الصلاة، صلاة iyo ahaadiistii ka warramaysay salaada. Qaybtan hore waxay tilmaamaysaa salaada habkii loo waajibiyey iyo goortii la waajibiyey. Waxa kaloo ay tilmaamaysaa qaybtan hore salaadaha bilowgii hore inta ragcadood ee la tukan jiray iyo imaka inta la is-amray in la tukado. Waxaa kaloo axaadiistani tilmaami doonaan markuu ninkii tukanaayo in ay waajib tahay inuu salaadii dhar xidho cawradiisii asturo. Markaa dharkii uu cawradiisa ku asturayey ma inay laba mara noqdaan baa, ma inay mara noqdaan baa, maxaa loo ogolyay, maxaanse loo ogolayn? Xaadiis ka warramaysaynu arki doonaa, iyaga xaadiistu ismicnayn doonaa inu iska gudagallo. An Anas ibnu Malikin radia allahu canhu, waxaa laga wariyey saxaabiga qiimiga badan ee Anas ibnu Malik ilaahay raalliha ka ahaadee, qaala wuxuu yihi Anas, kaana waxaa waa Abu Dharri Alghifari radia allahu canhu yuxadisu, kii ku sheekeeye ee noo sheega, anna nabiya nebigu sala allahu calayhi wasalam qaala, inuu yihi nebigu, furija, waxaa la faydey, can saqfi beytii, gurigayga jiingadiisii sare ama saanqaafkiisii sare ayaa la faydey, wa ana anigoo bimakkata maka jooga, fanazala, waxaa soo degay Jibriilun calayhi salaam baa halkii la faydey ka soo degay Jibriil, fa faraja, wuxuu furay sadrii, laabtaydii buu kala dilaaciyuu ifuray. Eg, xadiisku waa xadiiskii dheeraa ee al-Israa wal-Micraajka ka warramayey, sidii nebiga loo guuro geliyey, sidii samada loo korsiiyey, xadiiskii dheeraaye ka warramay wey. Waana xadiiskii ina baray xilligii salaada lagu waajibiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Soo may ahayn hadiyaddii koowaad ee ugu weyneyd ee u qaalisanayd ee nebiga loo soo dhiibay habeenkii al-Israa wal-Micraajku salaad bay ahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dhiibay shanta salaadood baa nebiga loo soo dhiibay. Marka xilligii la faral yeelay waa al-Israa wal-Micraajkii weeye. Marka wuxuu xadiiska tilmaamayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo gurigiisii iska jooga in aqalkiisa saanqaafkii sare ee dadmadii sare weeye, dadmadii jiingadii ma jirin, waxaan jiingad u leenahay deemaka innagaa jiingad haysana. Marka adu waa dadmadii sare, saanqaafkii sare, aqalkiisa nebiga ayaa la faydey. Markaasuu Jibriil ka soo dhaadhacay, nebigu u yimid salawaatullaahi wasalaamu caleyh, deetana nebigu haddana laabtiisii kala furu kala dilaaciyey. Waxa uu yihi furija, waxaa la faydey, can saqfi beytii, gurigayga saanqaafkiisii sare amba jingadii amba dadmadii sare ayaa la faydey, wa ana bimaka, anigoo maka jooga buu nebigu. Fanazala, waxaa soo dhaadhacay Jibriilun malaku Jibriil calayhi salaam, fa faraja, wuxuu furay u kala dilaaciyey sadrii laabtaydii, suma deed qasalahu, wuxuu ku maydhay laabtaydii bimaai samsama, biyihii samsamka ayuu ku maydhuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Suma jaa, deeta wuxuu la yimid malaku Jibriil, uu soo qaaday bidastin tashti min dahabin, dahaba buu soo qaaday, mumtali'in, laga buuxiyey. Eeg, waa tashti, jaandiya ma aha, tashti min dahabin, dahab ka samaysan buu soo qaaday.
كاسو ممتلئ لجبوحي حكمة حكمة يو إيمان الإيمان نبوح الملك جريل با مرك الله بتاعي دي كلافوري يا الله بتاعي دي صوم يرو بي سمسم كوكو صوم يري أيو دشتي سوق عادي تشتي كاسو ذهب كسم أيسن ولكن أي كبوح ذو حكمة دي إيمان أي كبوح ذو سوق عادي فأفرقه وكشبي أو كفاروقي في صدري الله بتاعي دي بكشبي وكفاروقي وأم حكوش بيا ذهب كي كم شوي تشتكى ذهب وحكوش بيا حكمة دي إيمان كي بكوش بيا ما حكوش بيا فأفرقه في صدري الله بتيدي بكفاروقي ثم دنا أطبقه ضبول النبي عليه الصلاة والسلام لابتي وكلافري أي إسكو ضبول إسكو طلعي دم وإسكو ضبول ثم أخذ ده توح يقبطي بيدي جعنتي دي كانت هذه بيقبت أنا ماري ولا هيدو أن جورجليني والله ما يري ولا نديفي ولا كشقي ولا بدلي ولا شديدي إيماني حكمة بالغ بوحي إما كوه طب إلا قادة استاهلة وحور ثم أخذ وحو يقبت ملك تري البيدي كانت هذا فعرج بي وحو إلى فولي فعرج بي وحو إلى فنطي وحو إلى فنطو إلى فولي إلى السماء الدنيا السماء الدنيا أيو إلى فولي إلى السماء السماء دي الدنيا سكيسوي سماواتك تضبطت وسكيسي أيو إلى تغي فلما جئت مركان إمد إلى السماء السماء دي الدنيا سكيسي مركان إمد ملاها قولات قالت وصوك وردو كان قاري وحبي قالت هل كوشة يعني لها الكيني قارين وحكم يا رئيستان مارسي ميالها ميركوري ميركوري كوام بيش يعني مارس بيش يكتن مارسي halkan ka dhalaalaysa waxa digta ugu iftiinka weyn marsna ilaahay muxuuri sinatal wasina wa quruxdi samada dunida samada adduunada ma wa quruxdeedii baadana lagu leeyay baro fiirsa ajay adduunada dhalaalkii laga suray samada dunida dhalaalkeedii weey markaa isku mashquulin rag gooli meel may gaadin markay samada koraan ay isqaad qaataan dhulka ay gaaraan cirka ay gaaraan wa halkii jinku ay soo taagay cinku baalku isa soo taagay ee uuri faman ninka waxa weeyaan isku daya imaka inuu samada fuulo oo fanto wuxuu heli doona gantaali iyo sawaarikh loo diyaar gareeyo heli doona wakiil cinka ay naga technology sareeyay in ma ina nabi aadan ka ilbaxsana samadu koray dhul buu gaaray falamasna samaa fawajadnaha muli'at harasan shadiidan wa shuhba way soo taabteen waxaanu samadii si fananaba waxaanu aragnay inta bahashi gaarba lagu xiray ayaa gantaaliye sawaarikh iyo xidiga ka tafaya la dhigay buli meesha bas wey faman yaana waxa faman yastami' al-an yajid lahu shihab ar-rasada ninka ilaada samada soo dhage dhage xagga kala u kaca wallahi wuxuu heli buli gantaalo loo diyaar gari marka halka gaaraan iyaba wala soo garaaci doona iska soo ee maxaa waxa kuma hayaane wasmadi adduunada nabigu leeyla tagay buuri falama jiitu markaan imid meesho la iska ma furna dhul la iska maraya ma aha diyaaradan hawadan iska socsocdo ma aha soke waa dhul gaar laga hayo bal u fiirso falama goorti jiitu aan imid ila samaa'i dunyada samadi u soo keysay qala jibriil baa wuxuu ku yiri li khasini samaa'i samada gaarkeedii li khasini samaa'i samada gaarkeedii ayaa wuxuu ku yiri iftax furbuul war naga fur samada qaal wuxuu man hada waa ayo kan samada iga furli waa ayo qaal wuxuu jibriil wey waa la weheliyaa wuu arkayaa qaal wuxuu hal macaka axad cidmiye kula jirtay kula socotaa qaal nacam baabuul maciya waxay la socdaa muhammad sallallahu alayhi wasallam faqaal wuxuu ursila ilayhi ma la soo diray ursila miyaa la soo diray ilayhi isaga oo xagga samada miyaa loo soo diray qaal wuxuu nacamha falamma goorti fataxa uu furay samadii calowna yacni ma amar buu haystaawey haa falamma goorti fataxa uu furay samadii calowna waxaan u kor noqonnay assamaa samadii adduunya hoosaysay u sokaysay ayaan u kor noqonnay halkaa samadii koowaad markaan joogno eega samada markaa albaabkeeda laga furay waa laga furay فلما غورتي فتحه وفري علونا وحن اكر نقونون غارني
السماء السماء دي الدنيا أسكيسي. فإذا مثل رجل وابن قاعد فرديا هل كافرديا سمضا على يمينه مدكتي سوحا كم موقتا أسودة بدان أسودة بدان ضبعة سو بدان لما قرنه ضبعة كبدان يو كم موقتا أسودة بدان ضبعة كم موقتا وعلى يساري بدي حديثنا أسودة بدان ضبعة كم موقتا. إذا نظر هدو إيغان نكاس قبل يميني قبل حق يميني مدكتيسة ضحكه وقسلي. وإذا نظر هدو إيغو قبل حق شماله بالحديثنا بكاء أوي أو إلميني. فقال وحور ننكي بابا هدليبا ننكي حال كيسو صداها حق أمركو ديمودنا قسلي حق أمركو ديمودنا إلميني أيام مركو يارك يسود ويقول. فقال وحور مرحبا سود بالنبي صالح نبي وناكسن يهو والابن صالح ويلي هو ناكسن نبي هو ناكسن وابن صالح ويلي هو ناكسن إنا يوفي عني سودو. قلت وحان كولي لجبريل جبريل من هذا وأيكا كان أبا لماذا إيش يكتي وأيو. قال وحور هذا كان آدم النبي الله آدم وي عليه السلام وآبهين آدم وي. وهذه تانينا الأسودة بالدانطة على يميني ميدي تيسا كم وقتا إيو وشمالي بيدي حديسا كم وقتا نصام بنيه وأرواح دي عرور تيسا نصام وانفيه أرواح دي بنيه عرور تيسا وي داد كيسي صورد انتي وداد كيوية بالدانطة وأرواح دي هل كان بالي بسوري الله أكبر. قولدان ميدي تيسا إيو قولدان بيدي حديم حيك ليين وحيك ليين واكن ومعنين ايان. فأهل اليمين كوا ميدكت منهم أيها كميدي أهل الجنة أهل الجنة هوي والرقي سو شقيستوي والرقي سوتو كده سو صومي سو صلاة سو عبادة استي قرآن سو أخرية دقرية سو بطسي أنبياد الرمية راعي جنة إيا نار بكوي رميوي وددكي سو شقيستوي وددكي آخر سوي وددكي وحي الله أبو ريقرتي. وهذه والأسويدة بالدانتن التي تي عن شبالي بالحديثة كم وقتانا أهل النار أهل النار كوي وكوي كوب كود أنوي سدى مرين إن وجه سجود الله أدقين إن ربي أقون إن حريرك أجري وتركوا صلاة كي إيتي قاونين إيكي ببين سني سني إيه خمر عبكي إيه بلايد إيه إنكارت إيكي سنبي عابدك وحي أدنوي وحي ألدي دو نبا حقا نفرده. فإذا نظر هدو إيقا عن يميني آدم وأوبت كيسيون ميدك تيسا هدو إيقا ضحك وقصلي رقان رقان دبولي هوين دي وداد صور شقيس دبولي داد كان باطضا. وإذا نظر هدو إيقا قبل شمالي حق بدح دي سنبكاو أو يوحلي بلدغمهان إيقا إسعادلي إعدو البؤدك تيه وحبل لغا دار نحيم وإيقا حدي حود كيو نبا حقا فردي بولي ساسو إيقا إنا لله كو حقو قلي واي. حتى إلا إنتي عارج بيئو إلا فانتي حتى عرج بي إلى وإلى فنتو إلى كرهتنا إلى السماء السماء الثانية طلبات. فقال حكول لخازنها كي جار كده هي افتح فر. فقال لو حكول خازن وخازن كده أم بجار كي يوردي مثل ما كي أكل. قال الأول كي هو رويلي وكما وجبريل يا كلشرة نبي محمد وملاصو إدمي ها هذا الكبار نحن مريبون. ففتح ده توفر. قال أنس أنس وحوري فذكر وحوشي أنه وجد إنه كهلي في السماوات السماوات كاسي أكل سريين با آدم بو كهلي وإدريس بو كهلي وموسى بو كهلي وعيسى بو كهلي وإبراهيم بو كهلي صلوات الله عليهم أدو السماوات كاو انتو دي بو كوضا مري أنبياء بو كوضا مري. طيب ولم يثبت مسوق أنس حديث كيسا رواية كيف سيدا مناسلهم قريهودو أي أهيد كيبا كاللبادها كيبا كصدحادها كيبا كأفرادها حديث ويشاكتا لكن حديث كيلين حديث أمانة دي بالا تلمامي أنو أركي دونار نوكي دي نوكو أركي مركي نوكارني والا تلمامي ميد بس ما دي لوغو تغي لكن حديث كان يساقو ما تفاصيل ومشيقين غير بس أنه ذكر وحوشاكي أنه وجد آدم إلو آدم كهلي في السماء السماء دي الدنيا أسوكيسي ونكي سوارقنا. وإبراهيم أنا إنه كهلا في السماء السماء دي السادسة لحد. قال أنا سوحوري فلما مر مركو صومري
جبريل جبريل عليه السلام بالنبي النبي صلى الله عليه وسلم بإدريس إدريس مركو الله صامر نبي الله إدريس قال النبي الله إدريس وحوري مرحبا بالنبي صالح والأخ صالح سودو نبي يوف ونكسني سودو ولاليه في يعني قلت عن النبي من هذا وأي قالوا هذا كان إدريس إدريس وي ثم مررت عن صامر بموسى نبي الله موسى فقال وحوري مرحبا بالنبي صالح والأخ صالح سودو نبي ونكسني ولاليه في يعني قلت عن من هذا وأي قال وحوري هذا كان موسى نبي الله موسى وي ثم مررت وحن صومر بعيسى ناي عيسى فقالوا مرحبا بالأخ الصالح مرحبا بالنبي الصالح مرحبا بالأخ الصالح والنبي الصالح سودو ولا لي هو في يعني نبي هو في يعني قلت حري من هذا وأيكني قالوا هذا عيسى وي ثم مررت وحن صومر بإبراهيم النبي الله إبراهيم فقالوا النبي الله إبراهيم مرحبا بالنبي الصالح والابن الصالح سودو نبي هو ناكسني سودو والابن الصالح ويلي هو في يعني سودو إلى نبي الله إبراهيم باو أي نبي أبترسينتي سبو قلي إسماعيل باو دل إبراهيم نبي محمد نوار أولادي نبي الله إسماعيل وي سودو ويلي هو في يعني بوي قلت حري من هذا وأيو قالوا على هذا إبراهيم الإبراهيم وي صلى الله عليه وسلم وكان ابن عباس ابن عباس وحوها يو أبو حية الأنصاري سو أبو حية ما أي لا تقوى كلا يجا أبو حية تبان الدنيا بابو كوضر لكن جبي وعلم ميديا كذي جد عندنا برضه أنا بمرات أسك دادي جبي نسخين موضة بابا كابرا فريد باباوي ولكن أقول ده أنا كسر نقوله مكاه كرام يعني ودي أكرتانا وأبو الحبة الأنصاري يقولان وحيد هذين وابن عباس يا أبو حبة الأنصاري يقولان وحيد هذين قال النبي النبي وحده صلى الله عليه وسلم ثم عرج بي وإلفنت السمادي حتى ظهرت إلى أنت ككر نقضي حتى ظهرت إلى أن كر نقضي كر أنو بحي لمستوى المال أسمع فيه أن مقلاي صريف الأقلام يعني شقطة قال ماذا أن مقلاي أقلامتي لغو قرية بن آدم وحي ديغان أنا يقول مقلاي قلم قاعدة هي قرية وحام الله دي أنا يقول مقلاي بول أقلامتي وحلو مقرية وحن حتى ظهرت إلى أنت أن كر نقضي وقال لمستوى المال أسمع فيه أن مقلايو صريف الأقلام شقطة إي عطك قلنك أن مقلايو قلنك جيد ماي إي وحلو قريو أن شق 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 قلنك وحلقي أن مقلايو قال أنس بن مالك وحوري قال النبي النبي وحوري صلى الله عليه وسلم ففرض الله إله وحوري يغفر ليلي وكام حلو شاهدك لينوك يعني هبينك ففرض الله إلهي يغفر ليلي عز وجل على أمتي أمة ضيدة 50 صلاة كنت صلاة ضد بيغفر ليلي كنت صلاة ضد بهجلي غسي فرجعت وصلامي بذلك كاسا لصلامي كنت كاسا لضد حتى مررت إلى أنت صومري على موسى نبي الله موسى عليه السلام فقال وحي نبي الله موسى ما فرض الله إلى محوك وغفر لي لك هذا على أمتك أمضاد إني محمد محال وغفر لي لي قلت وحاني فرض وحاوكفر لي لي 50 صلاة كنت صلاة قال وحاني فرجع واركو الله إلى ربك ربك فإن أمتك أمضاد لا تضيق ما أوذي سدالك أرنك ومحوك وغادي وحولي سي حديثة برتلماميان بني إسرائيل بان سوال بولا ولد ذالو انت انك يربان ugu taagway inta inka yarbaan ugu taagway waa kuwii uu nadaa ku sugayaan ee ma karayaan bani saail ba ku kari waay inta inka yare ku laaban buul nabi wuxuu farajacto waan laamay fa wadaa ilaahu wuxuu iga dajiyay shadraha qaybteed iga dajiyay qaybteed ee xadiis waxa tilmaamaya shan shan ba loo riday nus ba laga riday ma hay ma halkana nus buu tilmaamaya
مركا شنشن بس صلاة اللوغر دي شنشن مركا هو قيب ونمك شدره فوضع وحال إلهي يقدت شدرها قيب فرجعت إلى موسى بانك صلى الله عليه قلت وحال وضع إلهي يقدت شدرها قيبتين فقال راجع ربك ربك أكل لابا فإن أمتك أمت هذا لا تضيق ما أود فرجعت والله فوضع وحو إلهي قدت شهدنا شدرها قيبتين فرجعت إليه وأن الله فقال ارجع إلى ربك ربك أكل لابا فإن أمتك أمت هذا لا تضيق ذلك أرنت ما أود حديث وحيت الله إلى سقال تربع العلي إلى سقال تربع العلي مربشان لقتوري مربشان لقتوري شني أفرطن أي أفرطن شني صدن سقال تربع العلي مكا وحوري فراجعت ارجع لابا بوري فإن أمتك لا تضيق ذلك بكري فراجعته وان كل لابا فقال وحوري لهي خم هي هضبة خمس شنوي صلاة حقتك شذا وهي يدو حق أترك ثوابكنا خمسون كنتم صلاة لأن الحسنة عشرة بأمثالها حسنة قولي طوام بأولي تهل كي صلاة طوام صلاة بأولي ما مركشان صلاة بانك أغر لكي أولي ما كنتم صلاة أولي ما مدي بطوام بأولي إلا والله بالله بكي طوام كي الله أكبر وحولي لا يبدل لما بدل بإلهي القول أولا هذا لدي أكتيد لما بدل سدا بانك لكي فرجعت إلى موسى بانك صلى الله عليه فقال وحولي شانا راجع ربك ربك أقول الله بان شانوي بضنت ربك أقول الله بان قلت وحن النبي نبي استحييت وانك حشودي من ربي ربك وإسي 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 هده وان حشودي وان حشودي هل كابان كتوغي ثم انطلق بي وإلى تقيب الجبريل وإسي وذي حتى انتهى بي إلى أنت يقول لما هذا إلى سدرة المنتهى جيت كي جوبك إلا جم جذبانك سدرة المنتهى جيت كي جوبك إلا جم جذبانك إلى أنت نجاري يعني إلا جم جذباني يلا ما ضافاني واحد رهيب إنت كسر ريسانا هوس ما صار ضافت إنت كهوس ريسانا كرو ما ضافت هل كابل لوك الأجي لوك الجوجا مركا وسام عنيد جيت كي لما جذبانك هل كامر كان جوجو إن إلى هل كأوي جيبو وغشيها وحاجيت كي دبالي ألوان مدبو ما أدري ما قرن أيوه ما هي وحيتاي مدبو نوع نوع قرق وغشيها ما غشيها وحلقي يا أبي بعد دبالي جيت كي بكسان يا أبي ثم دبت ودخلت وحلي قليب ونبقو الشنة الشنة دي بالي قلي الله أكبر فإذا فيها شنة فإذا مستوى فيها شنة نحدي دي وحاء حبائل والحاء اللؤلؤ والحاء يعني أحيانا والحاء صلى ما قرنه يعني قيبه وهي قيبه قيبه اللؤلؤ اللؤلؤ أيام يالا وإذا مس ترابها عرضنا المسك تقوم بوي وتقول وابا مسك وعرب والحباب يالا باللؤلؤ نلاحظ كم حيا واد يابتا عرضنا وابا مسك وهي حبائل كوا وقلائد وهي قلائد كولا إيو وحط لهيد عقود إيو قلائد عقود انت والله قفصر المهم وحوي والحقي قيبوي مركا ايما كم حديثك سو اوري مرتب بدن الى الاسراء ان او تغي دونا هلكيدا لا غشيكن وخي دحاي عجائب هاي ودن ايما كان وها لو كيناي صلاهن ان لا فرل يلي حبينكي الاسراء والمعراج ان صلاه بان كهدلينا ان اي شان صلاهوتو اجركودنا كنتن ودغمو ولا تارك صلاه باباي إنه بعيبة القرآن كاشي ما سلككم في الصقر قالوا لم نكن من المصلين ما حد شحبيه جهنم إذن قليه إذن كتش قوقعي وأن أنتو كنت تربيل عدو يدي مركا الله يضامو أيانو سلاة إسكا قيس مرين إمسا قدارك فرياد إمسا صوامرنا أنو شبع رق عدن باي دافتو رق عد يعني رق عد بان رق عد لباد بان سوقاري هل كان دو إسكا شد ميسيون قدارك أنه ولا فردي دينا عنا ولا فردي برينا مساج كهودن بالا كيري وكتو كذن بالا دونا دونا ألا ميدانا شهدان محان كتو كنين هارب بضانا عن عائشة توحى لقوري رضي الله عنها إلى إيرها الله كذا قالت وحيت عائشة فرض الله تعالى إلهي وفر لي إلي الصلاة الصلاة حين وقتي فرضها وفر لي إلي ركعتين ركعتين يضل بالله برك عضوضة في الحضر نجادقة إيه والسفر جادقة سو نجادية جادي لما يقان سنكي بادي بكوهن
xilliga nagaadiga layska nagiye layska degan yahay iyo xilliga safarkee socotadiiyo geediga la yahay labadaba salaadu laba ragcadood un bay ahayd. Imanka salaada markaynu safarka nahay aynu geediga nahay inu socod dheer gallo waxaa laynoo jiday inaynu salaadii afar afar tahayn ka dhigna labalaba. Haddaynu laakiin nagaadinahay waa inaynu afar afartoodii tukanno. Xilligii hore intuba labalabada un bay ahaayeen. Markii dambe laakiin waa kana bar u fiirsa fa uqirat waa la sugay. Fa uqirat waa la sugo waa lagu daayey salaatu safari salaadii safarku sidii ay ahayd. إلا المغرب كي الفجر كي صلاة الصبح موي ومن الصدح لقد نجا بنا اللبا وسيد والا كردي في صلاة الحضر صلاة النجادي كي اللي سكد الجنانة والا كردي يود عصر كنا أفر بالا قد نجا عشاء كنا أفر بالا قد نجا ظهر كنا أفر بالا قد نجا مركز صلاة بلا وجه هرنا لبا لبا رك عدد بلا تكن شري بلا علم كود لقول شيء جيون سك سك قرآن علم قاعد حديث وكاس diin tama xol baad ugaan doonto wad ka jawaabadi kala meelahan baad maxay horta la tukan jiray si loo tukan jiray ummadii hore maxay tukan jireen waxaan baa lagu murmay aan Umar ibn Abi Salama taw waxa laga wariyay radiyallahu anhu ilaa Allah ka halkana waa dharkii qaawani salaad kuma ansaxdo adigoo mud ah ama mudug ah tukan mays salaad laga aqbali maayo farsamo xuma karana way jirtaayo siyaalo badan loo tukana way jirtaa adigoo maradaadii ay iska yar baylaasan tahay oo intaad maray xidhantay dhinacna ka laydhsanayana lama ogola waana adiga asturaad kaamila xidhan oo cawradaadii hadday haweenay tahayna heer bay ahayd hadday nin ahaydna heer buu ahaa mid walba cawradiisa isagoo asturo ka adkaada waa inuu salaada yimaado tukado laakiin hadday cawradiiba baylaasan tahay amba ay baylaha u dhowdahay salaadaadi waa halis weyn marka mara qurana waa lagu tukan karaa mara qurana cawradaad waad ku asturi kartaa go' kaliya oo go' kaliya haddaad haysato mara labaad haysan waxa ku banaan hadduu iska go ballaadhan yaho iska yar weyn oo duraaxad iyo ambatii dee sariirtaba uu yahay inaad sida maad aragtay caruurteen markaynu xalaalaynaa inu u jeeni qaarno intaad u jeeni qaarataad saa ugu tukan oo waxaad samayn dee kelinkaladan midigtana waad soo marinta bidixina mid labada degood baad ka kala ridi degtan iyo degtan baad ka kala ridi markaasaad isdhaafinood xaggaa qadaadkaad iskaga gunti marada sida caruurta markaynu xalaalaynada marada aynu ugu xidhno saabaad u xidhano dhinacaan inta labada degood isdhaafisid ayaad halkaa isku gunti qadaadkaad ku gunti hadday maradu yartoona ilaa degta kugu gaadhayna waad guntanoo dexun dhurtiya inta baad qarin doontaa kor baad u qaaday inkastoo garba qaawanida laga fiican yahay sawa laga fiican yahay markaa is ilaali laakiin lama ogolo inaad maradu isku wada duuduubtid ood gacmihi hoosta gashatid markaad waxoogaa isaad dhexamoonaysagoo intaad is wada duuduubtid ood gacanti hadday salaadiiba wax ku dhacaan amba ay wax kugu soo fakadaan amba waxay sameeyaan de gacmahaad soo saariyo waad sayriyo gacanti meel ay ka soo baxdo hagsan ma jirisa cawradiiba waa adiga soo baneeyey waxba markaas siba waxbay si noqonaya marka lama ogola taana waana iska ilaalisid marka waxaaba laynoo sheegi doonaa axaadiista aynu laftigooda dul marno waa iska fudayd insha allah an cumar waxa laga wariyay ibnu abi salama cumar ibnu abi salama cabdillahi ibnu cabdilxusan waa la odhanayay ninkan cumar ibnu abi salama waa nebigaa soo koriyey salawaatullaahi wasalaamu calayh waxaa nebigaa guursaday hooyadii ummu salama waa yacnii ina abi salama weeye markaa ummu salama ayaa dhashay haweenaydii nebiga calayhi salaatu wasalaam ninkan nebigaa soo koriyey waxa uu ku dhashay xabash buu ku dhashay markii xabash loo horjirooday ayuu xabash ku dhashay sannadii labaad buu dhashay waxaanu dhintay sannadii 83 hijradu ay ahayd cabdilmalik ibnu marwaan markuu dhulka xukumayey ayuu madiina ku dhintay saxaabigan qiimiga badan laba xadiis baabuu leeyahy ilma yaroor nebigu soo koriyey buu ahaa can cumar ibnu abi salamata wuxuu ihi radiallahu canhu ilaahi raalliha ka ahdee wuxuu yihi anna nabiya nebigu sala allahu calayhi wasalame sallaa wuu tukaday nebigu fii sawbin maro waaxidin keliya ku tukaday qad waxaa dhaba khaalafa inuu isweydaariyey bayna darafay labadiisi daraf buu isweydaariyey oo qaybtii xagga qaydkii qaybtaa uu ka keenay xagga midigtana bidixda u riday degta ka kalena degta xagga kale u rido xaggaa dambe isku guntay labadooda uu isdhaafiyey nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh can ummi lhani bintu abi taalib waxaa laga wariyay radiallahu canha ilahi raalliha kaadi xadiisu xadiiskii salaati nebiyaha salaadii nebiga sala allahu calayh wasalam yowmi fatxi uu tukaday maalintii maka la furanayay ee taqadamayna soo horumaray waa xadiiskiinu dhowaanu soo marnaye maydhiga ka sheekaynayay
inay iyadii intay walaalkeed Cali ibn Abi Talib isa soo qabsadeen oo laba nin oo magan gelisay u dhig Cali wallahi inaan la magan gelinayna waan dilayaa labadaba iyadii ordaysa ay nabiga u timid way nagii soo marnay ee gurigii nabiga isa weynantiisa ay marada ku asturaysa u soo gashay ee muri nabigu waa tuma waxa soo gashay ee marka ay tiri waa muhaani oo maxaa ku keenay waxa ay keenay de walaalkaba ay iga soo qeylisay oo maxaad isku haysataan inaan odaygaygii u dhalay ibnu hubayra halka baa laynoogu sheegay halka hore laynoogu soo sheegini hubayruhu waa odaygiyada qabay inaan u dhalay oo dabah kale ah iyo ninka ay qaraabo yihiin odaygeedii labadaa nin bay ku tutuusatay leedahay kuwani waa qaraabadaydii hala ii daayo calina wuxuu yihi ninkan hooyaabaan ahaa de waxa weeye yacnii odaygeygii baa dhalay maya buu yihi faraha ka qaad ninkoo sii daa markaasay leedahay nebigu wuxuu yihi iska deg buu yihi labadaad badbaadisay annagaa badbaadinay umuhaanay war cali oo iskaga tag baa waxay umuhaanay badbaadisay waan badbaadinay marka xadiisku waa intii aanu soo marnay waa xadiidka ku jiray haddaba wa fii haadihi riwaayati xadiiskan waxaa ku sugan qaalad waxay tihi siyaadadan fa sallaa nebigu wuxuu tukaday samaaniya ragcaatin sideed ragcadood buu tukaday sideeddaa ragcadood ma duxay ahaayeen waqtiguna barqin buu ahaa salaatu duxa miy ahayd mayneema salaatu fatxi bay ahayd oo shukri naqiya mahadnaq bay ahayd de ilaahay baa garan doona culammadu labadaba yidhaahdeen fa sallaa wuxuu tukaday samaani ragcaatin sideed ragcadood multaxifan isagiyo ku jeeni qaaran ila weynaga labada dhinac buu isdhaafinayeen u nidheh ma odhan karna isagiyo ku duuduuban multaxifan isagiyo ku jeeni qaaran fii sawbin waaxidin maro qura falamaa markii insarafa uu salaadii ka baxay qultu waxaan yaa rasuulla rasuulka ilaahay sacama wuxuu sheegtay ibnu hooyaday ninkay dhashay wuxuu sheegtay dadkaanu isugu xignay weeye xaggii hooyadaa naxariista leh hooyadii bay soo qabatay hooyadii bay soo qabatay marka waxay leedahay kanu dad iskugu xignay hooyana wada dhashay kiibaaba layga kari laayay maantana bay leedahay kiibaa layga kari laayay marka waxaweyaan yani waxa weyaan waxii hadhayba ma jiro ilaaka hooyana wada dhashaa layga kari laayay bay leedahay waxay tihi yaa rasuul allah rasuulka ilahi sacama wuxuu sheegtay ibnulummi hooyakayna wada dhashay caliya bna abi daalib annahu isagu qaatilun mid dilaya inuu yahay rajulan nin qad ajartuhu aan anigu badbaadiyoon magangelin siiyey fulaan ibnu hubayra hebelkii ina hubayre ahaa ee odaygeygii hubayrahan odaygeedii buu ahaa ibnigana waa inankiisii hubayra ee dee xaaska kala dhalay ayuu doonayaa inuu dilo fa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam nebigu wuxuu yihi qad ajarnaa waan badbaadinay man ajarti ciddaad badbaadisay yaa umihaani umihaaniye ninkaad adigu maanta isku duubtay cidna kaama agmari mayso wadaalika kaasina qaalad waxay tihi umuhaani wadaalika kaasina waxaa duxan barqo xilligaa uu nebigu tukanayey barqo ayuu tukanayay nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa masalaatu duxaa fiqigii baa dullaamay can abi hurayrata waxaa laga wariyay radia allahu canhu anna saa'ilan mid wax weydiinaya anna saa'ilan mid su'aaltamaya mid wax weydiinaya ayaa sa'ala weydiiyey rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam rasuulkii rabbi can isalaati salaada lagu tukada fii sawbin maro waaxidin keliya ayuu weydiiyey wuxuu nebi allow go' qura ma lagu tukan karaa adoon maro kaleba haysan kalsoon ma haysatid waxba kale ma haysatid dharkan inaga daacdaac ay naga farabatay ee yacni waxa weeyaan kolle waa layna weydiini waxawaa layna weydiin doonaa oo waa nicmo layna weydiin doona ee dharkan inaga farabatay ay dadna dhaxanta iyo qaawanidu ka laynayso dharkaasoo maad arag dharkaa iyagu de may haysane go'go'bay haysteenba dadkii hore markaa wuxuu yihi maro qura ninku ma ku tukan karaa fa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam nebigu wuxuu yihi awalikullikum mid kastoo idinka idinka midii sawbaani ma laba maruu leeyu nebigu calayhi salaatu wasalam bal hadalkaa u fiirso oo mid kastoo idinka idinka midii ma daacdaac baa tiri ma laba go' buu leeyahy ma laba maruu leeyahy bal iska daa kalsoonkii iyo suwaalkii isboorkiiyo kii kale iyo kii hurdada iyo macawistii barjaha iyo tii xain xafladda iyo tii kale iyo bal magacda inaguna samaynayna inaa lilahi inaa raajicuun markaa nebiguna uba la yaabo wuxuu leeyahy war ninkaagani waa sidee ma laba go'oo ku dhan baad leedahay awalikullikum mid kastoo idinka idinka midii sawbaani laba go' miyuu qabaa buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa maro waa lagu tugan karaa buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam keligeed wa canhu waxaa laga wariyay abi hureyra radia allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam nebigu wuxuu yihi laa yusallii yaanu tukan axadukum midkiin
في الثوب واحد مرقل يوسن كتوكا حال ليس على عاتقيه لبدي سدقود شيء وحب أنا كسارنين أقول حكا راهي هادو دكتني وحام بنايان بو اسكد فضوبو مدكين مريا أنو كتو كان كليجيد يسوقون لبدي سدقود أن صارين عطي مردو قاري سدقتيسة وأنو دكتنا سو صارو أنت قربها قاون ونسكن مردي وين أنتو سول الله أبو أنتو أنت حنور طون حلو حقا نقولك كسي داي مايا وحبي عطي مردو دقيسو وأنا دكت كردي الحقا مريسيد وين وعن واحد لقوري أبو هريرة رضي الله عنه يقال وحوري أشهد وحنقري أني أنيق سمعت إن المقلي رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي يقول إسقاله من صلى نكت كذا في ثوب مرا كلي كت كذا في ثوب مرا واحد كلي نك كت كذا فليخالفها إسويداريو بين درفين لبدي سفرق بين درفين لبدي سفرق قاء هإسويداريو لو نعك على الردو حتى مرادي يرتاح هناك ورم عن شابر وح لجوري رضي الله عنه قال وحوري خرجت وان بحي مع النبي صلى الله عليه وسلم نبي جمع عيسى بحي راعي في بعد أسفاره سفر ردي سيقار كم إذا أي النبي الراعي مركز فجئت وحانو إمد ليلة هبين بانو إمد لبعد أمري أمر كيجا بركي دنكارون لي بركيد أيانو إمد لبعد أمري أرن كيجا بركي بانو إمد معناها دنكارون أولى هاي أيانو إمد فوجدته وحنا للنبي يصلي سجود تكناي سعطان هاي سفر بان هاي وحنا سلول بالنبي ويرتقو خير في صدنا هاجا وشعب فوجدته وحنا لبنان أرك النبي يصلي تكناي وعلى وعليا وحنا أنا جونا قبي صوب مرو واحد كليا مركز وعوري فاشتملت وانه اللابتي وانا سكدو دوبوري فاشتملت وانه اللابتي وأنا سكوت به مرضي وسليت وأنت كذا إلى جانب إلى عيسى ما كنت كذا صلاة بان كقيب قالوا نبي كان صلاة كحريريم مرضي دين وين هلا بتوري فلما انصرف مركو بحي فلما مرك انصرف وكجدومي وكب حي صلاة قال وحوري مصورة وما حي جورا قال كذا يقول صو جورا قشري ما حد عاي مصورة هو يه جورا قال كنا صو جورا قشري ما استقلنا بحقيقة كأنك سوك ذي يا تابرو تابرو فأخبرته وحان أشياء بحاجتي باهدة ذي تنتي إيك أنت حلقان فلما فرقت مركان لما يستي تنتي ذي إن أشياءتي إويه جوابي قال وحوري ما هذا الاجتمال وام حيه الله بشدا الذي كي رأيته أنا أركي مرضا أتكو إلا بنت أتكو ضدو بنتين وام حي قلت وحاري كان ثوب ومرو كان وحو هذا ثوب مركليا اون هيستو تو كلان هيسن قال عرف ان كان هدويه مرضت هيستان واسعا مد واسعه وي فالتحف به تشيني قارو او وحوي اسويداري لبديده دنعوي وان كان ضيقا هدو عريري تاينا فتسير به كنتم كنتو هذا الدقيب سمينو حقني حق قارين إلا صلاة دي كل عميسة مرق رابط قبطاية مرضا كوشين قارو وإنك سو أرقني دي الصحابة دا هاو شايين مروض أسترتب مهي رقواكي أنين أمير دان أه وكوي لقى أشكتو دي إلا إنين كان يقول حوي دي صلاة والبوا طوقن بولي مرك الله السلام النقصد بوا عرّيام نلما يرفرني آيو دانا هايكي كمبوغن إنو توم بولي وام عنك لو اشكتوا مركز يقول يا امير المؤمنين عمر ان انا اسك شيغ ما دونيني كل هذا يغ قصبت ان انا شيغ اي توان لدافين اني اسلام تن قبا مرضا با ما دحايس وخ كلام ما هين مركا وخ عورده استوري كربا مركا انو كتوكدو ايان دايدي ولا عريا سيين اي سلاد يغ توكتب وانك دما يوغانكا هذا بلا الله اكبر marka aad inaga badawadiga arkay ninkeenii baadiyan bahayntan way iska yareen dad wuxuu iska haysanayo labadiisa go'on buu ku xaragoonayo iska ilaashanayo markuu mid soo baaliyo bay ood soo dhameeyso haddii silciyo meel walba ka karkaro ayuu buun kale soo iibinayo qaadanaysa saama mise sanduuqii iska rabsiday ima kana ki baadiyan sanduuqii sidaas inoo kala oo urti laba dibo timin
imanka wuxuu sitaa nin walba wuxuu sitaa sanduuq iyo aqalkiibaa ciiri kari la aqalkubada awel wax yaroo iska fududbaha laakiin imanka nin walba uu la kici kari laay markaa nicmadii baa badatay de wamaa binicmati rabbika faxadis ba lali aakhirina waa laisweydiinu waxaana ciyaar maaha waxaa la odhan doonaa un waxaanoo dhan baad ururiseen waa tuusheen qaar baa ka dhaxamoonayay oo kuwa un maxaad wax uga sii weyo ilaahay markuu ku yidhahdo addoonkaygiiyo dhar baan ku weydiisto waad i arradisay waa aakhiray dhacaysaad yaa rabbi wa anta rabbulcaalamiin sideen kuu arradiyay adigoo rabbulcaalamiina goormaad arraday addoonkaygii hebeel baa arraday oo bilaa dhar noqday oo waxba waad ugu deeqi weydaa lagu leeyay maxaad umaray mushkila wey masaakiintu dhinac walba inaga joogta inagana dharki waan tuulay bal wuxuuna lala baxbaxo can sahal waxaa laga wariyay radia allahu canhu qaala wuxuu ihi kaana waxay ahayn rijaalun rag yusalluuna kuwii tukada maca annabiyi sal allahu calayhi wasalam nebiga maciisay la tukan jireen caaqidii iyagiioo guntay usrihim guntiyadooda calaa canaaqihim qoortooda ku guntay kahay-ati sibyaan sida caruurta yaryar oo kale ay u jeenay ay marada xaggaa dambe marka la xalaalaya ay u xidhaan waaba iyagii u xidhay buu rag dhan oo waaweyni wa yuqaalu waxaa loo odhanayay linnisaa'i haweenkana ilaan masaajikay tukanayeen markaa sideenan sitaari iyo daahweyni ma jirin waa la ysugu daba xidhanayo laystaba joogsanayo waa laystaba joogsanayo safkun baa safka laga yara goynayay markaa wuxuu yidhi wa yuqaalu waxaa loo odhanayay linnisaa'i haweenka laa tarfacanna korha u qaadina ru'uusakunna madaxiina xataa yastawi rijaalu ilaa intay raggu ku eegaanayaan juluusan fadhi ilaa intay fadhi ku eegaanayaan markuu imaamku allaahu akbar yidhaahdo qiyaaso markay istaaan raggii hadde way fadhiisteen idinkuna madaxa koru soo qaada ka dambeeya ragga maxaa la diidaya de ninkii waxoogaa saa iskaga foorara ila waa maro qure eh xaggaa dambe inay daaqadi ka furantaa laga yaabo ama in waxoogaa yaroo de cawradiisa in xaggaa dambe ka yaro muuqataa suuragal ah marka waxaa la leeyahay bal idinku ka yaro dambeeya ragga oo ka hadha si aydaan cawradooda u arag almuhiim cawradoodaanay u baylihin weye can muqiirata bni shucbata waxaa laga wariyay radia allahu canhu ilahi raalliha kaade raggiina wax kale ma haystaan maradaa mooyaane wax kaloy ku asturaan ma haystaan can ilmuqiira waxaa laga wariyay ibnu shucbata radia allahu canhu ilahi raalliha kaade qaala wuxuu ihi muqiira kuntu waxaan ahaa maca annabiyi nebiga maciisa sala allahu calayhi wasalam fii safarin safar qaala wuxuu ihi yaa muqiirata muqiirow khud qaad alidaawata weyse soo qaad fa akhadtuha waan soo qaaday buu ihi weysadii waa weyse hara ka samaysan maqaar fa akhadtuha waan soo qaaday fandalaqa wuu socday rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam rasuulkii rabbi xataa tawaaraa cannii ilaa intuu iga libdhay xataa tawaaraa cannii ilaa intuu iga libdhay faqadaa wuxuu soo gutay xaajato xaajadiisii ayuu soo gutay wa calayhi nebigu wuxuu qabay jubbatun jubbad shaamiyatun shaam ah jubbiyo qamiis buu qabay shaam laga keenay meesha shaam la idhaa baa laga keenay oo markaasaa wuxuu qabay kumkeediiyo gacmeheeduna diiq bay ahayn oo cidhiidhi bay ku ahayn miyaad arag shamiis shamiis amba qamiis kaa furmi waayo kaa laami waayeba ood la sakaraadid ood maantolel ku dhiba markaa kumkiisii iyo gacantiisaa cidhiidhi ahayd wuxuu yidhi fadahaba nebigu u qastay fadahaba wuxuu u kici timay nebigu eegtii socodka ma aha wuxuu isku qaadqaaday weeye fadahaba ilan waa af carabigan xaggan u qaadidun fadahaba wuxuu u kacay nebigu isku qaadqaaday liyukhrija inuu soo saaro yadahu gacantiisa min kummii gacantiisa inuu ka soo saaro kumka inuu ka soo saaro inuu gacanta ka soo saaro dalgan gacanta kumkuna waa gacantii un demaradii inuu ka soo saaro fadaaqat way ku cidhiidhyanaatay cidhiidhi bay noqotay fa akhraja yadahu gacantiisii buu ka soo saaray min alasfali xagga hoosu ka soo saaray wuu siibay maruu gacantiisan usoo bixin kari waayey ayuu hoosu siibay gacantiia saas uu siibay marka xagga hoosu ka saaray uu siibay fa sababtu calayhi waan ugu shubay weysadii fatawadaa uu weysaystay wuduuahu weysadiisu lisalaati salaadda uu weysaysanayay wa masaxa calaa khufayhi labadiisii khufna uu masaxay labadiisii kaboodee maqaarka ka samaysnaana iyaga muu maydhin oo lugaha muu soo saarine uu masaxay un suma sallaa deeta wuu tukaday allahu akbar waa adiga arkaya de markaa xadiisku muxuu ila tusayaa maradii inay cidhiidhi yar ahayd oo kumkan ay cidhiidhi ku ahayd mara inuu nebigu qabay calayhi salaatu wasalaam ayib xadiiskana wuxuu tilmaamayaa salaad ma tilmaamaye qaawaniduma banaana nin weynoo isqaawiye gabadh weynoo isqaawisayna wax qurux badan ma aha marka inaad siba isku qaawiso lama ogola salaad iyo salaadli'iba
qaawanidu waa mamnuuc, salaadna kaba sii darano maba ansaxaysa bada qaawani. An Jaabir ibn waxaa ka mid ah, adoo inadu xidhantay moodee iska qaawan, baa dhibaayda islaali marka. An Jaabir ibn Cabdillaahi waxaa laga wariyay radiallahu canhumaayo yuxadiisu isagoo ka waramaya anna rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka rabbi, kaana waxa uu abuuri yanqulu, kii soo gura macahu, mucoodu la soo gurayey quraysh, alxijaarata, dhagaxda, lilkacbati, kacbada lagu dhisaayo, wa calayhi waxaanu qabay iisaarahu, gundhatiisii buu qabay, mu haysan qayd sare, mu haysane gundhato unbuu qabay, hoosta uu ku sitay, wuxuu haystay un guntigaa yaro hoose iyo gundhataa yaro hoose unbuu haystay. Markaa dhagaxdii buu quraysh la soo guriyay, kacbada lagu soo dhisay, markaa degtu ku soo qaadayadii, markaa de garabkiisii oo qaawan ayuu dhagaxda ku guraayo. Markaa raggii horena maba xishoon jirin iska bani Israa'iil oo kale hayeen, oo maradaba intay iska laablaabtaan oo iska lulaan waxay lulayaanba, ayay halkan tuuka marada intay iskaga dhigaan dhagaxay ku gurayeen. Markaasaa faqaala lahu cabbaasun, cabbaas baa ku yidhi camuhu adeerkii, yabna akhi, wiilkii walaalkay dhalay oo soddon jir buu nabi, shan iyo soddon jirna weeyaa nebigu, markaa shan sannoodun baa ugu hadhay loo waxyooday shan iyo soddon jir. Wuxuu yidhi yabna akhi, wiilkii walaalkay dhalay oo low xalalta maad furtid isaareka guntigaaga gundhatahaaga, oo fajacaltahu maad yeeshid calaa mankibayka labadaada garab, duuna alxijaarati, dhagaxda sokadooda maad iskaga dhigtid, duuna alxijaarati, dhagaxda maad iskaga dhigtid. War qaawanida meesha waa raguna dubarma joogaane, waase inagu bandhaano marada waxa weeye qaado, halkaa degta dhagaxda iskaga dhig, garabkii baa ku murxay. Qaala wuxuu yidhi faxallahu, wuu furay nebigu, fajacala wuxuu yeelay, waa intaan loo waxyoonba calaa mankibahi labadiisii garab, fasaqada wuu dhacay, markuu sidaa u saaro halkan saarayba, fasaqada nebigu wuu dhacay, maqshiyan calay, isagoo la miyir daboolay, ilaahay xaggiisa laga soo toogto, markaasuu nebigu dhacay qab, ila ilaahay baa ilaashanaya, ilaahay baa ilaashanaya, wuu dhacay. Famaa ru'iya, lama arag bacda daalika, inta haddabadeed nebiga curyaanan isagoo qaawan abadan. Markuu saa u dhacayba maradiisi uu guntado, dib dambaysa qaawani looguma arag nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa qaawanidu shay bannaan ma aha, iska ilaali. An abi saciid alkhudriyi waxaa laga wariyay radiallahu canhu annahu qaala, wuxuu yidhi naha nabiyu, nebigu wuxuu naga reebay sala allahu calayhi wasalam an, markaa qaawanidii la garay inaanay bannaanayn, hab kasta oo dharka loo xidho oo qaawani ku geynayana isna ma bannaana, hab kastoo dhar u qaadatid oo qaawani ku geynayana ma bannaana. Waa kan nebigu naha nabiyu sallallahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu naga nahay an ishtimaali samaa'i, duuduubkii dhagalaa, duuduubkii waxa weeye dhagalaaya in dhalaa buu naga reebay. Samaaga waxaa la sakhratu samaa, dhagaxa aan meel u laga jebiyaba lahayn, dhagaxa malaasan ee meel laga jebiyaba lahayn. Ega dhagax raggan dhagaxa qoraa yaqaana meel inta saabuu eegaya ilbuu leeyay, halkaasuu kaga dhufanayaa gadh, kaasuu dhagaxu kala dhacaya. Dhagaxu hadduu meel malaasan yahay, dee meel laga kala jebiyaa ma jiri, oo waslada in meel la wada dhigay, in layska daayo wax ka dhexeeya ma jiro. Marka haddaba samaaga dhagaxa baa laydhaa. Marka imika maradana can ishtimaali duuduubkii ambahi laabashadii asamaa'a, waxa weeye duuduubnayd ee meel bannaan lahayn ayuu naga reebay. Waxaa kaluu naga reebay wa an yaxtabiya, inuu dooyeysto. Soo dooyeysiga lama garanayo, waa intuu qofku fadhiisto labada lugoodna sidaa u taago, inuu marada saa u xidho. Maradii buu maxaa tiraadee dooyeysi mi wax kale laydhaa, waa inaan soo qaado go'o. Cumaamada shakiidi dan ka furan dhib malade iska laalaama dooyeysi waa intii yar istan la sameynay, adiga oo fadhiya istan loo xidhinay, labada loona saawan loogu xidhiyo saad u fadhiisanaysa. Markaad fadhida lagu hadligaysaa, labada lugoodna waa taagtay, maradiina san baad u dooyeysto, lugii baad ku soo xidhay. Marka adu waa intaa wey. Markaa wuxuu yidhi naha waxaa kaluu nahay wa an yaxtabiya, inuu dooyeysto arrajulu, nin fii sawbin waaxidin, mare keliya, laysa calaa farji, isagoon cawradiisa iyo xubintiisa daranka minhu, isaga shayin waxbu aanay ka saarnayn. Ninkii go' quruu haya, gu'ii buu doonay, haddana malaa fadhigaa ku dheeraado. Waa sida iska samayn jiray raggii hore ee bani Israa'iil, raggii qoomuluud waa isfiniinin jiray. Marka maxay isku finiinin jireen? Waxay samaysan jireen intay dooyada maradan qura gutiga intay iska furaan, oo salkaba dhulka iska dhigto, ayuu marada inta saa yidhaahdo
ayuu intuu dastaa dhulka ugu sii daayo soo dooyisan markaa wixii istul taagiya xagga saro dhan baa xagga saro dhan baa ku cawareysa oo iska qaawaya ninku xagga saro dhan marka haddaan cawradiisii waxba saarin dooyeysigaasi ma banaano laakiin hadday maradiisu weynto intuu iska dooyeysto badhna badhna uu ku soo rago cawradiisa wax dhiba ma leh aduu meesha inay cawradu qaawaysmatuun baa la diidaya taana lama oro isagoo iska leydhsanaya inuu xaggaa sare ka leydhsado uu sanqaafka ka qaado xaggan hoosana uu mara ka hilaabto lama ogolo weeye wacanu waxaa laga wariyay abu hurayra radia allahu canhu ilahi raalliha kaadee qaala wuxuu yidhi bacasanii abuubakrin abuubakar baa i diray radia allahu canhu ye bay waan booday can abi hurayra waxaa laga wariyay radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi abu hurayra naha nabiyu nebigu wuxuu naga reebay sala allahu calayhi wasalame can baycatayni laba wax kala iibsi buu naga reebay laba hab oo wax loo kala iibsado ayuu naga reebay wuxuu naga reebay can ilimaasi isla taabashada can ilimaasi isla taabashada wuu naga reebay iyo wanibaadi isla ridaynta isku ridaynta isku tuurista uu naga reebay eeg waa ninkii idhaa hebelow maradayda imisaad iga siisan iyadoo duuduban oo la furin kun maad ku qaadan waan ku qaatay gig kunka soo tuuradna waa wanibaad waa isla tuuro markaa maradii hadday dhexda ka dalooshay iyo hadday ceeb leeday iyo haddii kale waa ku qaado un bay ahayd waa beec ay samayn jireen kaa islaamku ma ogola ee marka soo ridayso maa kala furiyo hadday ceeb yeelato war waxaaga iska qaado lacagteedii sibaan leh ilaa khiyaamo lama ogole limaaskuna waa isla taabashada waa sidii bahashii maxaan ku dhahday gacanta inta hoosta la iska geliyo kale kolley taas waa farsamo unoo waxbaa lagu kala gerinaya taas waa nooc yaroo dad kalunba wax laga qarinaya iyada laakiin tani waxa weeyaan waa maradiyo hebelow midun taabsade midun taabso waxay igu soo celinaa qaado waxaanan dhahnay inagu kol haddaad qaadatid soo celin male marka waa midun taaban waa soo celintaa un baa la diidayn wax sharciga sidaa la yidhaha ma jiro duuduub ku liq ma jiro sharcigu wuxuu hadduu ceeb leeyahy ceebtiisaa la eegi marka waxay odhan jireen midun taabo intu saaba igu odhan jiray waa igu tan khalaas taabuu qaadanaya amba ceeb ha u laataa amba saafi ha u aato war wax bakhtiya nasiib oo sidaa islaamku ma ogolo wax lagu kala iibsado labadaa iib waa la diiday in wax laysla taabto iyo wax laysku soo rideeyo lama ogolo farsamada noocaa looma baahno weyn dayib waxaa kaluu yidhi laba dhar xidhashana lama ogola waa an yashtamila inuu ninku isku duuduubo asamaa si dhegala si xidhan weeye samaa waxay waa maradii oo intuu saa isugu duuduubay labadii gacmood buu hoosta geliyay maradiina uu isku wada duuduubay xaguu ka neefsantay cawradii inay hadhow qaawismatu udhow hadday wax yariba ku soo baxaan hadday waxba ka yar nixiyaan sidaa idhaahdo dee halkuu gacmaha ka soo saari gacmihi waa inuu qasab ku soo saaraan baa wax ku soo dhacaan marka cawradii baa de bayla hayso dee adu waa farsamada cawrad inaanay baylahinu la diidayo iyo waa an yaxtabiya rajulu ninku inuu dooyeysto fii sawbin waaxid mara qura oo xaggaana ka warkana ka qaada dheh waxaan abi hureyra waxaa laga wariyay radia allahu canhu qaala wuxuu yihi bacastani waxaa i diray abuubakar radia allahu canhu fii tilka alxajati xajkaa buu i diray waa xajatulwadaac fii mu'addinayni laba dhawaaqayo nu'addinu annagoo ku dhawaaqayna biminaa mina yowma alnaxri maalintii dhundhowa maxay ku dhawaaqayeen annagoo laba mu'addinoo dhawaaqayna ayuuna diray hadda eedaan maaha wax lagu dhawaaqaya waa ogeysiis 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 bay leeyihin dhawaqii ogeysiiska weyn waxaan ku dhawaaqaynay allaa yaxuju waa inaanu soo xajin bacda alcaami sanadkan dabadeed mushrikun gaal laba walaa yaduufa waa inaanu ku wareegin bilbeyti gurigana curyaanu nin qaawan ee gaaladii iyagoo qaawan bay kacbada ku dawaafi jireen gaal iyo muslim bana kacbada waa loo xaji jiray waa looda tegi jiray markaa sanadii tobnaad buu nebigu xajayay soo maaha sanadii sagaalaad ee xajku isagu xajaya ka horreysay baa kacbada lasii sifaynaya waxaan diinta islaamka in baa laga sifaynaya markaa sanadii sagaalaad buu abuubakar diray wuxuu daruu ku leeyahay fii tilka alxajati xajka waa xajkii abuubakar lasoo horreysiyey sanadii sagaalaad abuubakar baa amiir ahaayoo lasoo diray waxaana lasoo diray inuu dira fii mu'addinayni laba dhawaaqayo yu'addinu ku dhawaaqaya marka maalinta yowmunaxriga waar maanta dabadeed yaanu gaalisa soo lugoyn gaal dambe kacbada ma soo galaayey hayse soo lugoynin maanta waad ku dhantii soo maaha maanta idinku dambaysaa leeya ogeysiis iyo laba nin dambeo qaawanna kacbada yaan lagu arka oo nimanka quraysh baa niman iska dhib badanoo khataray ahaayeenoo waxyaalo badanoo iska samaysteen baa jira hawl fudaydsi bay sameeyeen waxaa ka mid ahaa kol haddaan annagu dadkii ahlu kacbada nahay ahlulxumus baa la nayidhaa annagu inta xaramka ma dhaafnay odhan jireen
markaa xaramku wuxuu ku joogaa Mustalifa. Wixii ka dambeeya Mustalifiya Carafiya, xaggaasi xaramki way ka baxsantay. Marka iyagu marka Mustalifa marayaan bay dadka ka hadhi jireen, oo maxay ku dhacay anagu reex musbaano kama baxna xaramke, intiina kale Carafa ka soo laamay odhan jireen. وكلاي ثم أفيد من حيث أفاض الناس رجل الله الله وياجي ورس كده هذا هذا الكنية ورق ورق ذني هذا الكلام قيمة كقولينه ثم أفيد وكسر الله وكسر الرقم ده من حيث أفاض الناس رجل كده كسر الرقم يعني حدش هو عرف عرف التقالير رجل الله اللي هو حيس كسر ما يستن وحيلها كلا يس كسر ما يستن وحكم بدها نينك رير مكيه حدو نينكو ودم بابو waa inuu anba mariyo nin uu ergisiyo dharka, waa inuu ergisiyo nin reer Maka ah oo Quraysh oo dharka Maka tagini reexu misi, waa inuu ergisiyo haddii kale dharka uu kusoo dambaabay isagoo qaawan, waa inuu kacbada ku dawaafo. Marka hadda ragga rag dhar wada siiyo ma haysani, ninku markuu kacbada soo galiyo haweeneedaba way iska dhar dhiganayeen, markaas iyagoo qaawan bay ku wareegayeen hadday wax dhar siiyo waayaan. Marka waa teenu yani haweeneedu intay marada intaa yara cawrada intay saa u marto oo xeer saa gacmaha u saartay odhan jirtay, maanta anba u wada muuqan, anba qaarkii baa muuqan, ishi eegta uma banayn bay odhan jireen. Markaasi wareegi jireen, iska daa odhan jireen, markaas saas kacbada ugu wareegi jireen, waa ina hadalladii odhan jireen wey. Markaasaa la leeyahay maanta dabadeed dhaqankaa foosha xun leh ee kacbada ninkii aan maxay dhar haysan uu kacba Quraysh ka qaato ku dawaafo waxba kama jiraane, nin dambo qaawan yaan la arkin wey, nin dambo qaawan yaan la arkin. Wuxuu yidhi suma ardafa, wuxuu fangeliyey uma ardafa, wuxuu soo fangeliyey Abubakar ka soo daba diray wey, imaga tii awrka ay wada saarnaayeen maaha. Suma ardafa, wuxuu ka daba keenay Rasuulullaahi sallallahu calayhi wasalam, rasuulkii rabbi Abubakar Caliyan buu ka daba keenay radiallahu canhu. Fa amarahu, wuxuu amray Cali an yuaddina, isna inuu ku dhawaaqo bibaraa'ata, baraa'adii. Eeg qoladii hore waxay laba ogeysiis bay sideen, yaanu mushrikna soo xajin, yaa nin dambo qaawan kacbada lagu arkin. markii Abubakar culkii hogaamiyuu kaxeeyey ayuu Cali ka daba diray, wuxuu yihi Cali, waxaa tidhaahdaa gaalo wixii aanu heshiis lahaynow muddo yar baa lagu qabtay, muddadaasi markay dhammaato waa bas weeye, gaal dambe heshiis ma liinta suuratul baraa'ad. Gaal oo dhanba waxa weeye ballankoodi baa dhulka loo dhigaya. Fambid solomoron utur cala sawaa, si siman dhulka ugu dhig. Waxaa la leeyahay ninkii aanu ballan lahayn maalintu ballankiisi u dhammaado waa bas weeye, ninkii ballankiisa uu gaadhay dee mudda lagooda xadiday dee halkeedeed ugu laami doonta. Markaa wuxuu yihi qaala Abu Hurayra, wuxuu yihi fa addana macana Caliyun, Calina macayagii buu dhawaaqay, fi ahli mina buu ula dhawaaqay yowma naxri, ayuu isna dhawaaqo dee arrintiisi buu gutay. Laa yaxuju yaanu xajin bacda alcaami, sanadkan ka bacdi mushrikun baa lagu dhawaaqay. Walaa yaduuf yaanu ku wareegin bilbeyti kacbada, curyaanun mid qaawan. Wabilaahi tawfiiq, wasala allahu wasalaam calaa sayidina Muxamed.